yaalla kusoo dhawaada calamisida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo ku dhegan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre isla markaasina lagu amray cadaadis xooggan lagu saaray la yidhi haddii aadan samaynaha waa inaad dhaqaalahniga la gooyaa isla markaasina sabab ay u tahay ciidamada ay ku daadguraynayaan gobolka gedo hase ahaatee beesha caalamka ayay dheg dhalaq u siinay shalay ayay ahayd markii ugu dambeysay ciidamo ay ku daldaleen iyadoo horaantii bishii lasoo dhaafay ay beesha caalamka ugu digtay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ahaatee waxaa la leeyahay waa inaad adinka gogol fadhishaan isla markaasina axmed madoobe aad barisaan si aad usoo xirgelisaan si kastaba ahaatee culays xooggan ayaa beesha caalamka kaga yimid isla markaasina haddii mar beesha caalamka ay kaga quustaan madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre doorashada soo socota haddii ay isdaba marsiiyaan waxaa macquul ah beesha caalamka naftigeeda inayna aqoonsanin qodobo kale oo xasaasiya ayaa gadaal dambe ka daawo doontaan daawade beesha caalamka ayaa cadaadis ku saartay madaxda dowladda federaalk soomaaliya inay la hadlaan maamul goboleedyada dalka si loo dhammaystiro khilaafka xooggan oo iminka ka dhex jira labada maamul waa puntland iyo jubbaland isla markaasina ay hadda hakad kala galeen hase ahaatee waxaa la leeyahay waa inaad meel kasoo wada jeesataan loona midoobaa doorashada soo socota qoraal si wada jir ah ay wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya ay ugu direen filla soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalk soomaaliya looga codsaday si deggan loogu codsaday inay dedejiyaan wadahadal ay la galaan maamulada puntland iyo jubbaland si xal loogu gaaro isfaham waaga ee raagadiyey dowladda nimada oo abuurayna xasilooni darro siyaasadeed isla markaasina khilaafkeedu oo ah mid majaha loogu dhegan yahay si kastaba ha ahaatee waxa ay leeyihiin beesha caalamka iyadoo sidaa khilaaf u jiro doorasho dalka kama dhici karto saas la-aligeedna farmaajo waxa uu doonayaa asigoo iska hurdo indhaha isku haaya in ay doorashadii ku timid si kastaba ahaatee waxaa beesha caalamka amraysaa in si deg dega gogol ay fadhiso dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday inay muhiim tahay sidii ay isku fahmi lahaayeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk soomaaliya taas oo saldhig u ah in la gaaro halka la hiigsanayo oo ah doorasho qof iyo cod ah ee 2021 bilowgiisa haddii aan taas la helinne dowladda federaalk soomaaliya sideedaba waa kakac maadaama ay ku fashilantay in ay soo xerogeliso maamul goboleedyada ayaa layidhi si kastaba ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa iminka wadnagiri ku dhacay islamarkaasina beesha caalamka gebi ahaanba ay kasoo wada horjeesteen islamarkaasin layidhi in dalka soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waxaa kaa xigaa layidhi inaad soo xerogelisid maamulada khilaafka dowladda federaalk soomaaliya maamul goboleedka jubbaland ayaa sii fogaanaya waxayna dowladda federaalk soomaaliya ciidamo ku daabulaysaa hor leh gobolka gedo halkaasi oo laga weerarayo maamulka jubbaland oo uu hogaamiyey axmed madoobe islamarkaasina axmed madoobe oo dhankiisa aada isku sii habeeyey aadna u diyaarsaday ayaa shalay waxa aan gudbina warar sheegaya inuu ka guuray kismaayo islamarkaasina dhoobley oo degay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa iminka culayska saara wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa calamsida media fadlan la joog dhinaca kale tirada dadka ay dowladda federaalk soomaaliya ku karantiishay cudurka coronaviruska oo korortay ayaa la shaaciyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa maanta kasoo degay 4 muwaadin soomaali ah kuwaas oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka talyaaniga oo ka mid ahaa dalalka uu sida weyn ugu faafay cudurkani coronavirus islamarkaasina tusaale haddii aan usoo qaadana maanta oo keliya ayaa dhimatay in ka badan 150 qofood halkii 2 bilood ka hor ay dhimatay min maalin 300 ayaa maalin kasta geeriyoota muwaadiniintani ayaa waxa ay kamid ahaayeen askar layli sarkaalnimo loogu diray dalkaasi talyaaniga waxaana ay saarnaayeen diyaarad ethiopian airlines duulimaadkeeduna maanta ee addis ababa iyo muqdisho uu ahaa xubno kamid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya ayaa maalmahan howlo shaqo ay ka wadeen garoonka diyaaradaha ayaa la wareegay waxaana lagu waramayaa in 4 qofood la karantiilo isla markaasina meel gooni ah lagu xareeyey muwaadiniintani ayaa lagu hayn doonaa xarun ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka ee muddo 14 maalmood ah waxaana ay mari doonaan baaritaano caafimaad markaasi oo kadib la sii dayn doono marka laga waayo coronaviruska oo horey waxaa loo helay 4 qof oo horey loogu hayay xeradaasi 4 qofood oo kale islamarkaasina kii shiinaha ka imaaday ugu horreeyey ayaa laga helay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey oo qof coronaviruska laga helay qof soomaali ah iyadoo looga helay qof kale ka yimid dalka dibaddiisa qofkaasi ayaa muddo lagu karantiilayay garoonka diyaaradaha ee muqdisho ka hor inta aan la xaqiijin in laga helay cudurkani si kastaba dadkii diyaaradda la saarnay qofkaasi ayaa laga warhaynin xaaladooda waxaana jirta cabsi ah in laga yaabo in qaarkood uu qaadsiiyey ama qaadsiin karo inta aan baaritaankii oo dibadda loo qaaday lasoo celin ayaa layidhi si kale dadka diyaaradda la saarnaa dadkii maanta la karantiilay ayaa iyagana gudaha u galay magaalada muqdisho ama gudaha soomaaliya
si looga hortago arrimaha oo kale isla markaana loo yareeyo halista cudurka ayaa dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyada ka imaanaya dalka dibaddiisa isla markaasina aysan jirin wax soo gala gabi ahaanba si kastaba ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay madaxweynaha mar uu hadlay waxa uu sheegay badqabka ummadda Soomaaliyeed ayaa waajib naga saaran ayuu yiri isla markaasina waxaan hakinay dhammaan duulimaadyadii dibadda ahaa isla markaasina qaadka ka imaan jiray dalka Kenya la hakiyey si kastaba ha ahaatee waxaa xalay in hirgelay in diyaaradda Turkish Airlines ay ka dhoofi karin Muqdisho kana soo degi karin sidoo kale wax Kenya aad aysan jirin ama Ethiopia aad aysan jirin si kastaba ahaatee maanta ayay tahay markii ay soo degtay Addis Ababa Muqdisho taas ayaa ugu dambeysay macnahaas ay ila tahay ama xilliga uu dhacayo haa caawa ayuu dhacayaase ila tahay sababtoo ah 18-ka ayuu yiri wasiirka dowlista hawada Master Omar si kastaba ahaatee wararkiina ugu dambeeyey arrinta coronavirus-ka iyo dalkeena dib ayaad ka daawan doontaan daawada allah naga badbaadiye ayaa leenahay dhinaca kale Turkish Airlines oo joojisa duulimaadkii tooska ahaa ee Soomaaliya shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa waxay qaaday tallaabo oo ay si ku meel gaar ah ugu joojinayso duulimaadyadii magaalada Muqdisho oo ka gadaal markii la xaqiijiyey in hal qof laga helay caabuqa koronaga tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo shalay lagu sheegay in Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamka ahaa ee dalka imaan jiray sida lagula dagaalamo faafinta cudurkani xanibaad ay soo rogtay xukuumadda Muqdisho oo 15 qaadan doonto ayaa lagu wadaa inay dhaqangasho habeenka Arbacada ah oo taariikhduna ay tahay taariikhdu beegan tahay 18-ka bishaani safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa war qoraale ay xalay soo saartay ku sheegtay in duulimaadkii Turkiga Airline Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmood ah oo ay bilaaban doonto kadib markii ay saaka duulimaadkii ugu dambeeyey ee uga baxday magaalada Muqdisho iyadoona rakaabka geyn doonto magaalada Istanbul. Xanibaadda lagu soo rogay diyaaraddani ayaa qayb ka ah ka hortagga faafinta COVID-19. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay ku jiraan duulimaadyada bini'aadanimada laga bilaabo maalinta Arbacada ah ee 18-ka Maarso ayaa lagu yiri warka kasoo baxay safaaradda. Wararka ayaa lagu yiri Turkish Airlines waxay hakinaysaa duulimaadyadeeda Muqdisho 15 kacisho ee ina soo aadan duulimaadka ugu dambeeyana ee lasoo qorsheeyey waxaa lagu tagayaa Istanbul subaxnimada Maarso ee 2017 oo maanta ah. Turkish Airlines ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo uu hoggaansanto awaamiirta ay dowladda Soomaaliya ku xanibtay dhammaanba duulimaadyadii dibadda ka imaan jiray ee dalkeena Soomaaliya imaan jiray. Caabuqa COVID-19 oo si xawli ah ugu faafaya dalalka dunida ayaa walaac xukan ku dhaliyay madaxda caalamka kuwa uu qaarkood soo saaray amarro lagu joojinayo duulimaadyadii caalamka ahaa isla markaasina isku socodkii adduunka uu noqday mid haatan qalqal gala. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo lagu cadaadinayo inay la fariistaan Axmed Madobe iyo madaxweyne Dani, beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saaraysa ama ku haysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay la hadlaan maamul goboleedyada dalka si loo dhameeyo khilaafaadka ka jira isla markaasina xilli gabagaba ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ay si wadajir ah wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ay ugu direen Filla Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka looga codsaday inay dejiyaan wadahadal ay la galaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si xal loogu gaaro si faham la'aanta ka jirta wanaagna lagu raadiyo dowladnimada abuureyna xasilooni darro siyaasadeed isla markaasina khilaafkani oo dhibaato xooggan ku hayo hanaan socodka ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday inay muhiim tahay sidii ay isku fahmi lahaayeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka taas oo saldhig u ah in la gaaro halka la hiigsanayo oo ah doorashada qof iyo cod ahe 2020 dhici doonto. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa sii fogaanaya waxayna dowladda federaalka ciidamo ku daabulaysaa gobolka Gedo halkaas oo laga weerarayo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Madobe. Saaka ayaa la sheegaya warar kale uu sheegay in halkaasi ciidamo loo dirayo ama loo dirayo isla markaasi dhag dhalaq u siinin beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya xilli beesha caalamka ay war soo saarayaan ay dhahayaan
waa inaad ka fogaataan wixii dadka Soomaaliyeed kala geynaya, isla markaasina wada hadal u fadhiisataan. Maanta ayaa ciidan badan oo aada u fara badan la geeyay gobolka Gedo, isla markaasina halkaas ciidamadii hore u joogay ay ku biiriyeen. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya xoog ku saartay ama cadaadis ku saartay in ayagu ay madaxda yihiin, isla markaasina ay sheegaan inay baaqa u diraan ama ay dhahaan aan wada fadhiisana aan wada hadalnay kaalaya. Laakiinse haddii laysii fiirsado, taasi wax xal ah keeni mayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi laga doonayaa inuu nabadeeyo ama ka odayeeyo, isla markaasina uu dalbado. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad loo ogeyn inuusan madaxweyne Axmed Madobe uusan dalban doonin, hase ahaatee, laakiin dani ayaa laga yaabaa inuu fariin toosa u diro ama uu yidhaahdo aniga ayaan ku imaanaya aan wada fadhiisano. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa xoog iyo cadaadis xooggan saartay sidii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ku wada fadhiisan lahaayeen Jubbaland iyo Puntland.